kusoo dhawaada warka telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland. Kulanti wanaagsan daawadayaal, qodobada wararkan idiin hayna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo ka tacseeyay dilkii magaalada Boosaaso lagu geystay maamulihii dekedda Boosaaso oo ay dishay koox argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo magaalada Garoow Watabar uga furay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta dowladda Puntland. Maamulka gobolka Bari iyo laamaha amniga gobolkaasi oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa ka warbixiyay dilka loo geystay maamulihii dekedda Boosaaso oo ay ku eedeeyeen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Qarax ka dhacay xarunta ganacsiga ee Muqdisho Mall ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacab ah. Magacaygu waa Cabdisaaq Xasan Faarax. Wadayaalintaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka tacsiyay dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay maamulihii dekedda Boosaaso, kaasi oo ay dil u geysteen ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay ciidamada amniga ee Puntland inay adkeeyaan amniga Puntland. warbixinta warka waxaa magaalada Garoow noogu diyaariyay wariyaheena Cabdiraxmaan Aadan Shire. madaxweynaha dowladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka tacsiyay geerida ku timid dilka loo geystay maamuluhii shirkadda maamulisay dekedda Boosaaso ee Master Paul Anthony Formosa oo maanta lagu diray magaalada Boosaaso. bismillaahi raxmaan raxiim. waxaan maanta halka tacsi uga dirayaa geeridii foosha xumayd ee ka dhacday dekedda Boosaaso gudaheeda oo lagu dilay maamulihii dekedda Boosaaso Paul Anthony Formosa iyo shirkadda maamulka dekedda wada ee BNO. tacsidaas oo ku socoto shirkadda eheladii uu ka geeriyooday dhammaan dadka reer Puntland. falkan oo ahaa fal argagixiso ah oo aada u fool xun, waa dhaqan ay beryahan oo dhan la beegsanayeen siday ummadda Puntland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan noloshooda u halis gelin lahaayeen, hadday tahay noloshooda dhaqaale, middooda nafeed iyo sumcadoodaba. barnaamijkan maanta lagu dilay Paul ma aha dil loo geystay shaqsi maamula oo keliya, waa dil loo geystay ummadda Puntland oo loogu talagalay in la baabi'iyo horumarkooda iyo dhaqaalahooda, sumcadooda iyo barnaamijyada ka socda in dalka lagu horumariyo. arrintaas baaritaankeeda cid kasta oo lug ku yeelata ama dalka ha joogta ama dibaddeeda ha joogta waa dambiilayaal ka galay dembi dadka reer Puntland. cid kasta oo ay ku caddaato arrintaasna waxaan ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku waafaqsan. arrintan ma oran karno arrin argagixiso keliya, waxa ka dambeeyana waan ogaan doonaa waa arrin lagu baabi'inayo shacabka Puntland iyo horumarkooda, dhaqaalahooda lagu wiiqayo, mustaqbalkooda lagu dilayo. waxaan u baahannahay inaan dadka reer Puntland u sheegno dagaalka qaawan ee dhinacyada kala duwan uga socda inay ka digtoonaadaan, in ay meel uga soo wada jeestaan, in inta ku dhex dhuumanaysa oo uga timid meelaha kale iyo inta u dhalatay ee khaldan ee iyagana la adeegsanayo mustawahay rabaan ha joogaane, waa inay u diyaargaroobaan dagaal ka dhan ah oo ay dadka reer Puntland isaga qabanayaan. dadka reer Puntland sida lagu yaqaano waa dad ilaashada karaamadooda iyo sharaftooda iyo amnigooda. aan ogolayn inay cid kale intay meel uga soo duursho inay danahooda baabi'iso. dowlad ahaan iyo shacab ahaan waxaan diyaar u nahay inaan gacan adag isaga qabanno cid kasta oo jecel inay mustaqbalkeenna ay wax u dhinto. waxaan caddaynayaa anoo magaca dowladda ku hadlaya in dadka argagixisada iyo inta la shaqeysa oo dhan ay heli doonaan caqaab ay mutaysteen oo adag oo aan naxariis lahayn. waxaan farayaa dhammaan ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan inay heegan galaan, inay ilaaliyaan cadowga gudaha iyo midka dibadda uga imaanaya labadaba, inaan wax naxariisa loo gelin cid kasta oo lagu tuhmo in ay fal argagixisa u wado bulshadeenna oo ay rabto inay bartilmaameysato haldoorka reer Puntland oo dhaqaalaha iyo mustaqbalka dadka shaqeeya iyo dadka ajaanibka oo dalkeenna gudihiisa ka shaqeeya si ay horumarka waddanka qayb uga ahaadaan. waxaan aada uga xumahay wixii dhacay. waxaan xaqiijinaynaa cid kasta oo falkaas uu ku caddaado in tallaabo sharci ah oo adag oo aan naxariis lahayn laga qaadi doono.
waxaan ugu baaqayaa dhammaan dadka khaasatan reer Boosaaso in ay ka foojignaadaan in guryahooda iyo deegaamadooda iyo meherodahooda ay ku soo dhuuntaan dad sharwadayaal oo raba inay umadaan mustaqbalkeeda ay baabiyaan. Arintan waxaan uga tacsiyeynaa shirkadda dawladda Imaaraadka oo shirkadaasi ka tirsan tahay, Paul iyo qoyskiisa iyo waddankiisa. Waxaan aad uga xunnahay wixii dhacay. Waxaan rajaynaynaa waxaas dhacay inay ku koobnaadaan fal argagixiso oo ka dhan ah dhammaan ummadaha adduunka oo meel kasta ka dhacay inuu la mid yahay, inay Puntland raalli ka ahayn, inay aad uga xun tahay, inay meel uga soo wada jeestaan bulshada caalamka iyo Soomaaliduba sidii laysaga qaban lahaa dadkan xagjirka ee doonaya inay deganaanshaha adduunka, khaasatan gobolkan aan ku noolnahay, ay waxyeelayaan oo ajendayaal ka baxsan ajendayaasha wada noolaanshaha wata. Haddaan Puntland nahay, waxaan cadeynaynaa dadkaasina wax naxariis ay nooga jirin, midab kasta uu leeyahay, cid kasta oo dhexmara uu dhexmaraana ay la mid yihiin. Ninkii isiraahda ka dhex ganacso oo guri ka kire ama wax u fududee ama hunguri u geeyo, dawladdu waxay u ictibaaraysaa inuu isaguna argagixisan yahay oo waxba ka duwaneyn. Fal kasta oo arintaas meelihii uu soo maray ciddii lagu tuhmo, tallaabo adag baa laga qaadi doonaa. Dilka maanta degada Boosaaso ka dhacay wuxuu ka dhigan yahay dil lala bartilmaameystay in dadka Soomaaliyeed wax horumara aysan gaarin, khaasatan Boosaaso iyo Puntland guud ahaanba. Boosaaso waa isha dhaqaalaha gudaheeda. In dad marti u ah dalkeenna in lagu dilana waxay u keenaysaa sumcad xumo iyo dhaawac weyn, oo ay kallifayso in cid kasta oo nolol usoo dooran lahayd ama horumar ka samayn lahayd ay ka tagto. Taasna waxay dhaawac ku tahay dowladnimadeenna iyo bulshadeenna. Dadka reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay amniga ka shaqeeyaan, inay wadajir ka shaqeeyaan, inay dadka sharwadayaasha kusoo dhuumanaya ay meel uga soo wada jeestaan. Ciidamada qeybahooda kala duwan iyo meelaha habac ka dhacay ee dadka faldambiyeedka sameynaya ay mareenna, waxaan rajaynaynaa inaan tallaabo ka qaadi doono. Waxaan dhammaan maamulada gobollada iyo kuwa degmooyinka iyo saldhigyada madaxdooda iyo cid kastoo laamaha amniga ka shaqeysa farinaa meel kasta ay joogaan inay feejignaan dheeraada muujiyaan, u diyaar garoobaan in ay wax kasta oo ummadooda liddi ku ah ay qabtaan. Haddaan dowlad nahayna, Ilaahay idankiisa ahmiyadda ugu horeysa xooggii waxaan saari doonaa sidaan amnigana usugu lahayn, argagixisadana u ciribtiri lahayn. Magaalada Garoowana, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa tababar u furay saraakiil ka kooban 25 sarkaal oo ka tirsan ciidanka asluubta dowladda Puntland. Ciidankan ayaa la bari doonaa muddada uu tababarkani u socdo maamulka iyo maaraynta, sida warbixintan ugu diyaariyay wariyaheenna Sharmaake Cabdulqaadir Jaamac. Madaxweyne, halkan waxaa diyaar kuugu ah rutub ka tirsan ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo diyaar u ah salaadaada iyo soo dhoweyntaada. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda cadaaladda dowladda Puntland iyo taliyaha ciidamada asluubta dowladda Puntland ayaa maanta magaalada Garoowe ugu furay tababar 25 sarkaal oo ka tirsan ciidamada asluubta Puntland. Tababarkan ayaa waxaa u qabtay ciidamada hay-adda UNODC, waxaana saraakiisha lagu bari doonaa maamulka iyo maaraynta. Taliyaha ciidamada asluubta dowladda Puntland Saraye Gaascale Nuur ayaa ka warbixiyay tababarkan maanta loo furay saraakiisha ka tirsan ciidamada asluubta dowladda Puntland. Halka aad joogta waa kulyadii ciidanka asluubta. Kulyadaas marka hore waxay ahayd kulyad soo saarta wixii Puntland ah. Mar wada waxay u gudubtay inay ciidamada asluubta oo dhan meel joogaanba ka soo saarto waxbarashadoodii, habkoodii, nidaamkoodii iyo nin walba xirfadda uu leeyahay xaqa inuu ku guto waajibkiisa shaqo. Dhowaan hadda waxaa ka baxay ciidanka yimi federaalka oo saraakiil ahaa. Hadda ciidankan hortiina fadhiya waa ciidan ka tirsan saraakiil ka tirsan oo saraakiil sare u badan ka tirsan ciidanka asluubta weliba taliska. Bacdama uu sanadkii marka cusub yahay, waxaan ku balaabaynaa marka hore saraakiisha, dabadna waxaan u dhaadhicinaynaa hoos dhammaan nin kasta oo ka mid a ciidanku wuxuu mara halakan markuu kuludka yahay ilaa iyo tababarka ugu dambeeya. Nina wax la barinaa
ما تجعلنا وشغل وتفو إنك مركب برتواجك أولي هاي وشغل قلا لكن إنك أنت قولي قلا ويا رو شغل قلا يراه ذو الدوحة بودنا ما قرنا أيو ما راح وينه وما إنه ترجل كليا إنه تعبر كليا فرتيد عن وطلع قلا دينا بنا لا ركتيد وحن ماش كهينه ماش واحد كتلة كلية دي وزيرك وزارة عدالة دارمها دين تيجي نقل علين تدولة بنتلان صالح حبيب جامع يا إسمك هالي قوبتا مدن مدحوينه ان رنتي صوت ليها شيغي عيدنكا اسلوبتا وا لاف دبركه عيدمدا بوتلان بي كوجيران رنتي وا عيدمو ان مخو اها شقودود اي تahay ان نو سو توسيان ددكا خوغو هل مخو دينا عمري شروعدا مس دنبيدا غالاي سي نو سو هاجاجيان او مخو اها اسو دقن عليان بودنا وخا كو يالو افر حبسي وا وين وا غروه بوساسو غالكعي رنتي مخو اها قردو aan aad baa u shaqeeyaan runtii shaqo fiican baa qabtaan ayagoo duruufo adag ku shaqeynayo waa maxbuus maxbuus hay cid aadna looga warqabo aan xabsiga waa xabsiga runtii aad u sareeyo garowe waa xabsiga ugu weyn dhabankan saraakiisha runtii waa u hanbaliyay inay tobanka maanta u bilaabanayo madaxweyne ku xigeenka dawladda Puntland Axmed Cilmi Ismaan Crash oo si rasmi ah u daafuray tobanka ciidamada ayaa sheegay in ciidamada asluubtu ay yihiin laf dhabarka ciidamada dawladda Puntland salaanka bacdi waxaan aad ugu faraxsanahay saaka inaan iyadoo markii ugu horeysay ah aniga oo madaxweyne ku xigeena aan ka soo qayb galo saraakiil wax ku baranaysa oo kulliyadda tan ciidamada asluubta ee Soomaaliyeed iyo Puntland labada oo isugu jira Soomaa ku faraxsanahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay way wax badan baan leenahay waa hooyadii hooyadii Soomaaliyeed ama federaalka Puntland marka waxay muujinaysaa halkaan hadii carmo ku taalo way taabarto la keeno halkana asluubti ku taalo oo ciidamada asluubta Soomaaliyeed halka lagu taabarayo waa hooyadii weyn cadeysan iyagoon baa laga rabaa inay waalidnimo inoo la dhaqmaan qolada federaalka علي نور يا سراكيشيس جلندا يا سراكيشي كاله رنتي وكا ورسن يحي عندما اسلوبته وي كا ورسن يحي وانا ادنا وغا اماني وكو اماريا هرتينا كملي ادي اد بالديسبليك ورسنانتي ديباتوين ان لغا شيغن هاد يغرا عيدمدا كاله انو مقلا وخبا كاله ياعا وخبا ان تريكوب كودا لاقون waxba meelaha jirjira asluubtu maray nidaamkaas waa nidaam sanyi waa maamulkiina iyo saraakiishina ayaan ugu maalaynaya intaas ka dib madaxweyne ku xigeenka Puntland ee waxa uu kormeelo kala duwan ku bixiyay ee qaybaha kala duwan ee kulliyada ee ciidanka asluubta Puntland shabakada qadada jaamac Puntland TV garowe magaalada Boosaasana maamulka gobolka Bari iyo laamaha amniga ee gobolkaasi oo shir jiray ku qabtay Boosaaso waxay ka warbixiyeen dilkii loo geystay maamulihii dakada Boosaaso oo dil lagu geystay Boosaaso waxana ay ku wadeeyeen dilkaasi kooxda argagixisada ee Al-Shabaab warbixinta warkan waxa Boosaaso ka soo diray wariyaha Cabdiraxmaan Bulshaawi abaara 7:15 daqiiqo subaxnimo ayaa waxaa nin ku hubaysan bistoolada uu dil toogashada ku dilay maareeyahii shirkadda maamushada ka Boosaaso ee BNO Port ee hoos tagta shirkadda DB World Paul Antonio Farmosa Paul ayaa ku sugnay xilliga la dilay gudaha suuqa kalluunka Neckfish oo ku yaala nawaaxiga dakada Boosaaso waxaana xilligaas ku sii jeeday xafiiskiisa goobta uu ka dhacay dilku ayaa waxaa sidoo kale ku dhaawacmay laba ka mid ah ilaalada Paul iyo mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda maamushada kadda oo u dhashay dalka Hindiya ciidamada amniga ee Boosaaso gaar ahaan kuwa dakada ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan qofkii ka dambeeyay dilka waxaana ay wararku sheegayaan in dhaawac ahaan lagu qabtay taliyaha saldhiga dakada Boosaaso Maxamed Cali Haashi oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay hawlgalka ay wadaan ciidamada amniga iyo sida uu dilku ku dhacay inna lillahi wa inna ilayhi raji'un arin day waxay ahayd in accident xun bay ahayd arinta saaka 7:15 daqiiqo markay ahayd ayaa maareeyaha dakada iyo tiimka la shaqeynayay iyo ciidanka ilaalada oo ahaa halka ay degan yihiin oo dakada haydaanka loo yaqaano aan dabiici ahaan aan ku dhex jirin laakiin banaanka ka oo qaybta Neckfish ay u dhaxayso dakada iyo deegaanka ay degan yihiin
waxay ka soo baxeen halkii ay deganaayeen sida caadiga marka ay ka yimaadaan deegaankooda waxay soo dhaxmaraan qaybta nagfish oo kalumaysatada kadibna halkaas ay dekedda iyo xafiisadooda ka gali jireen markii ay marayeen saacadu markay 7:15 daqiiqo ahayd halka nagfish dhexdeeda ah ayaa halka ay maqaxid yar oo ku taala nin yar oo dhalinyaro ah oo fadhiyay oo basuurada u qarsoonayd ayaa ciidankii iyo maareeyaha iyo tiimkiisi si degdeg ah u soo dhexgalay ka bacdina wuxuu furay rasaastii basuurada ugu jirtay halkaas waxa xabadii u dhacay ku dhacay ku geeriyooday maareeyaha dekedda ee u joogay kamariga bean oo master ball waxa kala dhaawacmay laba askari oo nin dhaawaciisa uu culus yahay oo ahaa labada dhinac ka marayay waxa kala xabadii halkaas iyadana ay dhaawac kale u gaarsiisay nin kale oo hindiya oo shaqaalaha kamariga kamid ahaa oo lagu dabeybay hadda isbitaalka national arinta dhacday saaka intaas ay ahayd gudoomiyaha gobolka bari yusuf maxamed waais dhado ayaa sheegay in gacanta lagu hayo ninkii ka dambeeyay dilka madaxii shirkadda db wall ee boosaaso waxa uu sheegay in ninkaasi ay dhaawaceen ciidamada dawladda isla markaana lagu dabeybayo isbitaalka weyn ee magaalada boosaaso sidoo kale gudoomiyaha ayaa beeniyay in falkan uu ka dambeeyay qofka lumaysta isagoona ku eedeeyay ururka al-shabaab ciidankii waxay ku guuleysteen inay muxuu ahayday ninka shabaabka ee mujrimka ah ay dhaawacaan haddana waxaa lagu hayaa muxuu ahayday cusbitaalka dhexe magaalada boosood isagiina muxuu ahayday camaliyad baa ku socota waxaa guul ah in la qabto ciddii falka muxuu ahayday ka dambeysay iyo ciddii muxuu ahayday isaga kula muxuu ahayday kula socotay intaba muxuu ahayday waa la baarayaa isaga waanu haynaa wixii kaloo aan tuhun ama aan isleenahay related bay lahayn ama falkaa way ku jireenna ilaa idankii muxuu ahayday gacanta lasoo dhigayaa waxaa intii aan xogtii urunaynay waxaan dadka ka maqlaynay kuwa le waa kalumaysato kuwo kale muxuu ahayday ninba wuxuu rabuu ku sheegay kalumaysato dekedda iyo agaarkeeda waxba kama fulin ma aha muxuu ahayday kalumaysato waa nin al-shabaab ah isagana gacanta lagu hayaa xilligii aanu dabiibno oo muxuu ahayday aanu muuqaalkiisa horkeeni karo midiyahana waa horkeenaynaa dadweynaha mar kale waxaan ugu celinaynaa inayan ahayn qof muxuu ahayday kalumaysato ah oo aagga ay marayeenba waxa degan kalumaysato qolo dadka qaybtiina waxay leyihin dekeddii gudaheedii marka dekeddiina ma aha wasaaradda dekedaha ee cusub iyo nagfish bay muxuu ahayday dhismahoodu ay degaankoodu yahay nagfish bayna sii maraan markay rabaan inay dekedda galaan iyagoo nagfish maraaya ayaa muxuu ahayday falkaasu dhacay waxaa guul ah in aan muxuu ahayday ciddii geysatay falka aanu gacanta ku hayno wixii dhintay waa dhinteen wixii dhaawacaana ilaah idinkii ilaahay oo boogadhayo isaga naftigiisa waxa weeye waxaanu ka shaqaynaynaa inuu labadiisa lugood ku istaago si aanu ummadda muxuu ahayday aan u horkeenno wixii macluumaada ee intaa dhaafsiisan isaga gadaashiisa ahaa waxaanu jeclahay sida ugu dhaqso badan iyadana inaan miidiyaha aan u keenno haddii ilaahay yidhaahdo si kastaba Paul Antonio Farmosa oo ahaa maareeyihii shirkadda B&O Port ee hoostatay shirkadda DP World waxa uu maamulka dekedda boosaaso la wareegay 12 Oktoobar sanadkii 2017 waxa uuna dhalasho ahaan ka soo jeedaa dalka Talyaaniga Cabdiraxmaan Bulsho Puntland TV boosaaso haatan magaalada Muqdisho gaari waxyaalaha qarxa laga buuxiyay oo lagu weeraray xarunta ganacsiga ee Muqdisho Mall ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad shacab oo ka dukaameysanayay xaruntaasi ganacsi oo ku taala degmada Xamarweyne. Garigani waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay ayaa la dhigay ilinka hore ee laga galo xarunta ganacsiga ee Muqdisho Mall oo ku dhagan xarunta dowladda hoose ee Muqdisho. Saraakiisha caafimaadka ayaa xaqiijiyay in ku dhawaad 6 qof ay dhinteen halka sidoo kalena ay qaadeen dhaawaca dad ka badan 4 qof. Gaadiidka gurmadka degdega ee ambalaasta ayaa goobtaasi ka qaaday dhaawacyo kala duwan oo la geeyay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Magaalada Tani Garow ee caasimadda Puntland waxaa lagu soo gabagabeeyay tababar muddo 3 bari ee Garow uga socday xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland kaasi oo muddadii uu socday lagu lafaguray qaabka ugu wanaagsan ee u shaqeeya baarlamaanku isla markaasina uu matali karo shacabkii isaga soo doortay. Warbixinta warkan waxaa Garow noogu diyaariyay Asad Siciidaad.
tababarkan soo xirmay golaha wakiilada dawladda Puntland ayaa ku saabsanaa sidii kor loogu qaadi lahaa khibradda golaha wakiilada cusub ee dawladda Puntland waxaana qodobada tababarka lagu baranayay ka mid ah waajibaadka golaha iyo matalada shacabka sida saddexda shaqo ee aasaasiga ah golaha wakiilada waxaana tababarkan qabsoomidiisa golaha gacan ka siisa hay'adda UNDP oo golaha wakiilada kala shaqeysa mashruuca siyaasadda loo dhayay sargaal ka tirsan hay'adda UNDP maxamed cali faarax guuleed ayaa Puntland TV u faafay ahmeedda tababarkan waxaana uu sheegay in kor loogu qaadiyo fahamka golaha shaqooyinka hor yaala dowlad cusub badan ka dhalatay baarlamaan cusub la soo doortay dowlad cusubna waa la soo wada baarlamaan kala soo doortay 66 qof konton kamid waxa weeye wax dhibaato cusub halkan saddexdii cisho waxaan kaga soo hadlay waxyaalo badan oo ay ka mid yihiin saddexda shaqo aasaasiga oo ah baarlamaanka inay qabtaan saddex heer dejinta wakiilnimada iyo matalaadda dadka iyo dabagalka iyo korjoogteynka dowladda waxaan kaloo ka soo hadlay iminka ayaan dhawayd guddiyadiiba guddoomiyuhu ku dhawaaqay oo la sameeyey xildhibaanadu guddiyada lagu kala diray siday ula shaqayn lahaayeen sidee xildhibaanku uu guddidiisa ula shaqayn karaa uu ka dhigi karaa guddidi uga noqon karaa xubin wax ku oola guddida lixdeedii sidee guddidu howlaha loo igmaday ee ah korjoogteynta dowladda ee ah waxa weeye xeer dejinta sidee uga soo bixi kartaa waa maxay agabka iyo howlkaabayaasha ay isticmaali karaan waa maxay nidaamka iyo procedureska ay u marayaan waxyaalahaas oo dhan baan kala hadalay oo ahaa topiskii ugu waaweynaa ama ciwaanadii ugu waaweynay aanu halka ku tababaraynay xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland qaar ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay aqoonsi weydaarsigan ayaa ka hadlay wixii ay ka fahmeen muddadii uu socday laakiin haddii meesha gabadhii oo shaqadii qayb ka mid ahaysa laga yaabay inkuna shaqada iyo shaqo ka badan ba inuu ku jiro oo iyada waxa laga yaabaa dee gabadhu inta badan kol annaga dhaqanka iyo soomaali ahaan inaanay gelin dagaaladan inta badan aanla gelin oo dhibaato badan ay leh shaqooyinka adagoo noocaasan aan la gelin nolosha inta badan in laga ka fargabareeyo oo ninka la saaro bismillah walaal tababarkan waxaan ka faa'iidnay maanta arrin fiican tababar runtii qiimo lahaa oo aan wax badan ka faa'iidnay buu ahaa waxaa jira arrimo muhiim oo ay kaga hadleen oo ah jandarka arrimaha haweenka aad baan ugu faraxsanaa anigu inay ka hadlaan dhankayga waxyaalaha ugu muhiimsanaa horta baarlamaanka cusub baan ka mid ahaa oo wax badan oo muhiimad ii leh baa laga hadlay hase yeeshee arrinta iigu qiimaha badan waa arrinta haweenka lagaga hadlayay oo ahayd haweenka sida caqabadaha loo hordhigay ragtii waddadii raggana wadda highway a looga dhigay saxa oo sidaa u soconaysa absolutely waa arrinta aanu rabno inaan xoogga saarno oo awalan marka horeysa hadda laga bilaabo in golo deegaan laga bilaabo hadhowna ay u gudubto one person one vote oo sidaas gabadhii gabdhuhu shacab badan bay leeyihiin caruur bay ku fadhiyaan dad badan baa taageera marka gabadh ay caqabadiis hor taagi doontaa hadday arrintu halkaa tagto ma jiri doonto guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland cabdixakiin maxamed axmed dhoobo oo soo xiray tababarkan ayaa u mahadceliyay hay-adda UNDP iyo xildhibaanadii ka qayb galay ana sheegay in lasii wadi doono aqoon kororsiga loo qabanayo golaha wakiilada insha allah saddex maalmood baynu soo wadnay oo ah trainingkii ama tababarkii ay inaga caawisay UNDP ama aqoon isweydaarsiga kaasoo aynu kala faa'iidaysanayna aanna waxaan ugu faraxsanahay sida quruuxda badan ee ay xildhibaanadu uga faa'iidaysteen arrintaa isuguna taxanuujiyeen inay goobjoog ahaadaan waana uga mahadcelinayaa waxaan kale uga mahadcelinayaa tiimkii sharafta badnaa ka socday UNDP waxqabad kaloo badanna waynu ka sugaynaa oo hadda waxaan u dhigi doonaa insha allah strategic plankii balaan soo fiirino guddi ama guddoonka iyo khabiirka ninka la yidhaahdo master xuseen ibraahim iyo reer kala qaybto waxaanu kaloo ka codsanay inay capacity buildingka inoo sii wadaan oo xataa ay haddii ay suurtagal tahay guddiyada guddi ama labo guddi loo kaxayo oo hadday arrintaas samayn karaan ay wadamada dariska geeyaan oo ay si ay u wadaagaan sida guddiyada dhigooda ay u shaqeeyaan asad siciidaad puntland tv garow
magaalada Boosaasana wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland ayaa ku qabatay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee kansarka adduunka kaasoo intii munaasabadu ay socotay looga sheekeyay khataraha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay cudurkaasi warbixinta warkan waxaa Boosaaso ka soo diray maxamed xirsi jabra Macahadka isu shurakaashanaya wasaaradda caafimaadka ee dawladda Puntland ayaa soo qaban qaabiyay munaasabadan oo ka qabsantay magaalada Boosaaso taasoo ahayd mid lagu xusayay maalinta kansarka adduunka oo sanad walba bisha labaad afarteeda guud ahaan caalamka lagu xuso Dr. Maxamed Hiirad oo ah madaxa akadeemiyada ee macahadka isu shur ayaa u mahadceliyay ka qabgalayaasha munaasabadda halka Dr. Bulxan iyo Dr. Maxamed Mire ay sharaxaad ka bixiyeen cudurka kansarka iyo saameyntiisa runtii barnaamijkan waxaa soo qabqaabisay macadka East Shore College oo kaashanaysa ama gacan buuxda ka helisa wasaaradda caafimaadka dawladda Puntland gaar ahaan xabiiska gobolka bari oo ah hay'ad u sareysa caafimaadka macnaha waxa weeye in charge-ka ama mas'uulka waxaan halkan u aragnay inay muhiim tahay inaynu xusno maalinta kansarka adduunka oo ku beegan 4 bisha 2aad kansar maxay tahay marka kansar kelmadda tanu waa qolof arsaanyada badda xeebaheeda orda ma taqaan ma wali ma aragtay baal aan saaray ay dheero 4 dhinac u orda qaba ma qaban qafta arsaanyada qolof weey qolofkaas dadkii hore oo caafimaad ka shaqeynayay oo xanuunka arkay waxa uu la muuqatay qolof meesha ku dhigsan marka kansar baaliya saasa kansar ku yimi waa wax adag waan xanuun lahayn meesha qofka ayaan xanuujinayn laakiin dhib kale u soo jiidi karaayo marka kelmadda markaan fahmno waa qolof saasi lagu fahmo xanuunkan wuxuu ka mid yahay xanuunada aan la isqaadsiin non-communicable disease buu ka mid yahay bulshadeena waxay la ildaran tahay oo dhibaatooyinka ugu badan keenaya waa cunooyinka dalka soo gelaya oo modificationka lagu sameeyey chemicalska lagu daray waxyaalaha macmacaanka oo dhan marka la akhriyo kulligood waa wax la isku dardaray oo dhibaato ummadii ku awa dadkeeniina waxa weeye waxa lagu yibtileeyay qofkii waxa laga yaabay isagoo heli kara fruit fresh inuu halkan ka soo gato inuu laba karton dukaanka ka soo qaadanayo oo leey ciyaalkii waan u gadaya lacag buu bixiyay laakiin waxa laga yaabaa inay waxyaalaha lagu soo daray inay dhibaato ku keenayaan pediatric hada ilmaha yar yar kansarka aad buu soo badanay leukemia-da aad buu soo badanaysa cudurada kooskaas oo dhan ma oran karno waxa kuma fiiqi karo laakiin waxyaalo badan oo isbiirsaday oo dhibaatada keenaya ayaa ka mid ah waxa ka mid ah oo inaga ingu dalkeena ku yar yahay waa alcohol consumption-ka oo beerkii waxyeelaynaa iyaguna kansarka keena waxyaalaha ugu waaweyn oo la rabo in laga hortago waxa ka mid ah cudurada qaybtooda daal la daweyn ee hepatitis ka hubnaado papilloma virus cudurro badan even gaaska laftigiisa daal la daweyn cuduradaas oo dhan waxay keeni karaan waxa weeye inuu soo bedelo kansar uu sababo ayuu keeni karaa Shamis Mahad Bulxan oo ka socota wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland ee gobolka Bari iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saciid Maxamed Waraabe ayaa dhankooda hadlay bulshadana ka wacyigeliyay in ay ka fogaadaan waxyaalaha keeni kara in cudurka kansarka uu faafo kulayl aad u badan bin isticmaala haddii wax yar uu yahay waxa la dhahaa xadashaan waxa la dhahaa kan waa ka baweyne miya cabi karaya la dhahaa oo shaakul iyo sokor kari dabka lagu cishaa marka waxa soo dhan marka waa wax wacyigelin u baahan waa waxaanu isna iska wacyigelin karo ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cudurkaas muxuu tahay in ka joojiyo in ka qabto oo muxuu tahay dad waxaan nahay bulsho waxaan nahay iska socoto ilaahay inta badan ilaahay un baa ina wata laakiin inagu ma taxadirro cudurkan sanad kasta sida boorka muuqata waxaa la xusaa 4 Febraayo sababta loo xusayna waxay tahay in la siiyo ahmiyadda uu leeyahay cudurkan inuu yahay cudur khatar ah binaadanka dhibaato weyn ku haya sida daraadeed maadaama uu ka mid yahay cudurada dilaaga ah oo dadku aanay inta badan ka kicin ama ay noloshooda waqti dheer galaafto waxa muhiim ah in mujtamaac laga wacyigeliyo sidee looga wacyigelinayaa mujtamaaca cudurka waxa dhakhaatiirtu noo sheegeen in more than 70% laga hortagi karo sidee looga hortagaya early diagnosis waa in la helaa qof kasta oo shakiya ama dhaqtar uu shaki geliyo ama isagu wax jirkiisa external ku arka dheerada sida dumarka oo kale ragga oo kale waxa muhiim ah qofku inuu si degdeg ah dhaqtar u tago Maxamed Xirsi Jabra Puntland TV Boosaaso
magaalada Kismaayana wasaaradda waxbarashada maamulka Jubbaland oo taageero ka helaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland ayaa tababar magaaladaas ugu qabatay macallimiinta diyaarin doonta imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee Jubbaland waxaana imtixaanka bixinaya khubaro ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland warbixinta warka waxaa Kismaayo ka soo diray Idle Aadan Maxamed tobarkan ayaa socon doona muddo 15 bari ah waxaana wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland ka caawinaysa qabsoomidiisa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ay ka socdaan qubaro uu hoggaaminayo agaasimaha imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Saahid waxaana tobarka inta uu socdo macallimiinta lagu bari doonaa habka qaadista imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee magaalada Kismaayo waana tobar ay dadaal badan ku bixisay qabsoomidiisa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dawladda Puntland agaasimaha farsamada gacanta iyo tacliinta sare macallin Aweys iyo wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada mudane Axmed Cabdirasaaq Handal ayaa ugu horeyn uga mahadceliyay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland dadaalada ay ku hormarinayso macallimiinta wax ka dhiga iskuulada deegaanka Jubbaland waxaan u fadhinaa maanta waa tababarka macallin waxa la dafuray tababarka macallimiinta diyaarinta iyo sadgareynta imtixaanaadka marka waxa inoo bilaabi doona insha Allah oo mashruucaas ba halkaan ka bixi doona hawshaas aad galeysaan sidaad u galleed horta weena barataan nimankan walaalaheena khubarada oo halka inoo ka yimay oo 20 sano imtixaanka dejinayay maalintii dhawna barahooda bar idin ka tusay haddana waa inaad maareeytay inta u dumaysaad kala wareegtaan ma rabno inaan mar dambe u baahanno waxaan rabnaa inaan xambaartaan waxa intii yareeda ugu dambeysay waa la ku shubaya waxaan rabnaa inaan xambaartaan macallimiinta inaan idinku tababartaan baa la rabaa ilaahay hortiisa uga cabsada maanta u dambeysana waa la dhaarin doonaa dhaartaas iyo shuruucda iyo ciqaabta ka dhalan doontana iyadana waa la idin sharaxi doonaa way ino dambeyn doontaa hadda tababarkii weynu qaadanaynaa runtii maanta waxay ino tahay farxad tababarkani waa tababarkii labaad keenii hore wuxuu ahaa aan filayaa sanadkii hore bishii 12aad baad gasheen wax badan oo cilmi ah oo gaar u ahna imtixaanaadka waad ka faa'iideen maantana wuxuu tababarkan u furmayaa wixii ka dhinnaa tababarkii hore la idisiyay in la idin dhameystiro oo ay ka mid yihiin dejinta imtixaanka dhowristiisa qaabka kala duwan oo imtixaanka loo sameeyo wasaaradda waxbarashadu runtii waxay ahmiyad gaar ama muhiimad gaar u leedahay imtixaanaadka noocyadooda kala duwan ama kuwa shahaadi ahaadaan ama kuwa naqli ahaadaan ama imtixaanaad gaar oo la qaadaha ahaadaan ee lagu tijaabinayo ama lagu kobcinayo ardayda tayadooda sidaas aad ogsoon tihiin waxay wasaaraddu ugu wakiilatay macallimiintiina hadda inoo hor fadhiya oo aan horeyna idinku sheegnay in aad noqon doontaan macallimiintii taabagelin lahaa imtixaanaadka dowlad goboleedka Jubbaland gaar ahaan imtixaanaadka fasalka 8aad oo dowlad goboleedku gacanta ku hayo iyo guud ahaanba midka 12aad oo aan fududeyno badanaa waxaana idinka sugnaa inaad tababarkan si hufan la u qaadataan barayaashan qiimaha leh oo aan oran karo waliba rag mas'uuliyiin ah ay nooga yimaadeen wasaaradda waxbarashada ee heer Puntland in aad aqoonti kala hartaan oo idinka aad noqotaan barayaal u daadajiya deegaanada kala duwan ee ay ka kooban tahay dowlad goboleedka Jubbaland rasmiga imtixaanaadka ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland Axmed Saahid ayaa sheegay in macallimiinta tababarka soo xaadira ay ku biirin doonaan khibradaha waaya aragnimo waxaan u fadhinaa inaannu dejinay imtixaankii fasalka 8aad inaannu dib u habeyn ku sameyno iyo inaannu imtixaankaas u turjuno luqadaha kala duwan uu kaga baxo dhammaan dugsiyada kala duwan ee Jubbaland tababarkaasi wuxuu socon doonaa hadii Ilaahay yiraahdo labadaas asbuuc aan soo sheegnay intaas aan ka qayb gali doonta waxaan aad uga mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada Jubbaland oo muddadii u dambeysay aad ugu hawlanayd sara u qaadista xirfadda iyo aqoonta shaqaalaheeda iyo macallimiinta ee dugsiyada ka hawlgala waxaanu ballan qaadanaynaa insha Allah ta'ala wax Allaah wixii aanu hayno ee aqoon iyo xirfada inaan u soo gudbino sida ay marba nooga soo codsadaan hadii Ilaahay yiraahdo wadna mahadsantid wasaaradda waxbarashada ee Jubbaland ayaa waday qorshe dhowr ah oo ay wax ugu qabanayso baahiyaha waxbarasho ee ka jira deegaanadan tani ayaana qayb ka ah in sare loo qaado aqoonta macallimiinta diyaarinayo imtixaanaadka dugsiyada dhexe ee magaalada Kismaayo Ilaadan Maxamed Puntland TV magaalada Kismaayo waa taawalka Kismaayo ayaan wali ku guda jirnaa daawadayaal waxa magaalada Kismaayo lagu soo dhaweeyay
nabadoon kamid ahaa nabadoonnadii Jubbaland ee ka qayb galay calaamasaarka madaxweynaha dawladda Puntland iyo ku xigeenkiisa oo ka dhacday Garoowe. Mas'uuliyiin ka tirsan Jubbaland oo u badan bahda dhaqanka ee Jubbaland ayaa ku soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo. Warbixinta warkan waxa markale Kismaayo ka soo diray wariyahaana Eedle Aadan Maxamed. Wafdigan oo ka qayb galay calaamasaarka madaxweynaha dawladda Puntland Saciid Cabdullaahi Dini ayaa soo gaaray magaalada Kismaayo waxaana hoggaaminayay nabadoon Mustaf Haaji Abukar. Soo dhaweynta wafdiga waxa ka qayb galay waxgarad ururada dhalinyarada iyo kuwa haweenka waxaana ugu horeeyay dareenkooda cabiray qaar ka mid ah dadkii soo dhaweynaya nabadoonka iyo wafdigiisa. Waxaan maanta soo dhaweeyaynaa wafdigii nooga yimiday calaamasaarka madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Dini. Nabad bay ku yimideen. Haddana waxaan taaganahay garoonka magaalada Kismaayo International Airport. Ilaahay baa mahad iska leh. Wafdigaasu si nabadana waa ku tagay, si nabadana waa ku yimiday. Waxaan rajaynaynaa barwaaqo iyo nolol iyo mid wanaagsan oo ku wada noolaano. Jasaakallaahu khayr inta ka soo qayb gashay iyo inta aan ka soo qayb gelinba dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Halkan waxaa ka hadlaa anigoo ah Haaji Shabaab. Wafdiga aan u dirsanay Puntland oo calaamasaarka madaxweynaha ka qayb galay ayaan halkan ku soo dhaweynaynaa odayaasha iyo dhalinyarada iyo haweenka guud ahaan intaasaan masaasan u nimiday. Waana ku soo dhaweynay, Ilaahayna waa noo soo aruuriyey meelo kale oo safarro kale inay noo galaan haddii Alla idmo. Saasaan rajaynaynaa kuna soo dhawaada nabadoonka guud, ku soo dhawaada tolkiina aad meesha uga tagteen oo idin soo dhaweeya oo gabdha iyo hooyooyin iyo dhalinyaro odayaale ku soo dhaweeda. Magacaygu waa Raaxo Xuseen Axmed. Waxaan halkan ku soo dhaweeyay nabadoonkeena guud oo ka imaada calaamasaarkii Puntland. Yaa halkan ku soo dhaweeynaa garoonkii magaalada Kismaayo. Waxaan leenahay nabadoon soo dhawow. Magacaygu waa Maryan Maxamed Cali. Waxaan ka tirsanahay ururka haweenka Jubbaland. Maanta waxaan soo dhaweeynaynaa nabadoonka guud ee beeshanaga Nuux Maxamuud Saleebaan. Calaamasaarkii madaxweyne Dani uu ka qayb qaatay ayagoo wafdi fara badana waa ku faraxsanahay. Wuxuu matalay Jubbaland oo dhan. Hambalyaba leenahay heebta naga Puntland. Halyeyga la doortay oo hawsha la isku hagay. Baqbaan u dira bulshadii Puntland degtay. Badaydan Nuux biriday ku dhihi hayaan. Ana faqarkan codsa hebelaya door. Casaya baluug cagaar weeye. Nabadoon Mustaf Haaji Abukar oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shacabka iyo madaxda Puntland ay ku amaanan yihiin astaanta dowladnimo iyo isku duubnida, taas oo dhabaha u jeexday horumarka ay Puntland ka gaartay amniga iyo doorashooyinka u dhaca sida xalaasha ah. Ugu horreyn waxaan salaamaa dadka halkan nagu soo dhaweeyay, sida quruxda badan noo soo dhaweeyay. Waxaan ka qayb galnay calaamasaarkii madaxweyne Dani. Calaamasaarkii kadib waxaan la kulannay hoggaanka dhaqanka ee Puntland. Waxaan kala kulannay soo dhaweyn wacan dhammaan reer Kismaayo. Waxaan salaan kaga wadnaa reer Puntland oo walaalihiin Puntland. Annaga waxaan ka koobnayn intii mataqaanaa shirki aaday ee Garoowe aaday hoggaan dhaqan iyo odayaal iyo ganacsato. Intaasaan ka koobnayn. Alxamdulillah, shirkeeni wuxuu ku soo dhammaaday si aad u qiimo badan. Waxaan nimid Kismaayo, waxaan la kulan soo dhaweyn wacan. Insha Allahu Ta'ala, waa mahadsantihiin soo dhaweyntii aadna soo dhaweyseen, sida qiimiga badan aad noo qadariseen. Ugu dambeyntii, nabadoonkii wafdigiisa ayaa loo soo gudbiyay guriga uu ka degan yahay magaalada Kismaayo. Eedle Aadan Maxamed, Puntland TV, magaalada Kismaayo. Waa tahay daawadayaal, gabagabadii warka Dunida ayaan isla soo gaarnay. Warka intaanan gabagabayn, haddii aan dib idin xusuusiyo qaar ka mid ah qodobadii wararkeenna, waxaa ka mid ahaa madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani ayaa ka tacsiyay dilkii magaalada Boosaaso loogu geystay maamulihii dekedda Boosaaso oo ay dishay kooxda argagixisada iyo Al-Shabaab. Madaxweynaha ku-xigeenka dawladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Kiraashna wuxuu tababar u furay saraakiil ka tirsan ciidamada asluubta dawladda Puntland. Magaalada Muqdishona qarax ka dhacay xarunta ganacsiga ee Muqdisho mool oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga buuxiyay ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac dad shacaba. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu waaweynaa oo aan dib idin xasuusiyey. Waxaan intaa ku soo gabagabaynayaa guud ahaan warkii Dunida oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Puntland TV ee Garoowe.
warka waxaa loo socodsiinayaa anigu cabdisaaq xasan faarax tan iyo warka ka xigeenka ku kulmi doona waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.